Kashmir gobol go'doonsan daawada ku soo dhawow taariikhda Kashmir oo kooban waxaa ku dhintay wax ka badan 60,000 oo ruux waqtiyo kala duwan saddex dagaal oo u dhaxeeyay dawladda ku hubaysan nuclear waxaa ka dhacay dhibaatooyin ka dhana xuquuqda aadamaha oo aan xisaab lahayn meel kastood cagta saarto waa diig halkani waa Kashmir balantibu milicsano taariikhda waxa ay ku taala buuraleyda Himalaya waa dhul hodan ku ah macdanta noocyada kala duwan taariikh fogna leh waxa deganaa waqti fog qarnigii 9aad dadyoga ku abtirsada diimaha Buddhist iyo Hinduuga waxaase ku soo biiray awoodda ugu badanna ku yeeshay qarnigii 14aad Islaamka waxayna hoos tagaysay xukunkii Zayn al-Abidin waxayna Kashmir waqtigaas noqotay meel ay ka jiraan diimo badan waxaana ay ku dhaqmeen heshiisyo u degsana oo lama taabtaan noqday xukunkii muslimiinta ee Kashmir waxa uu habeensaday 1819kii markii boqortooyadii Sheikh ee Punjab ay qabsatay gobolkaasi si dulmi ahna ay siday doonto ugu maamushay ka gadaal waxaa dhacay dagaaladii la magacbaxay Anglo-Sikh kuwaas oo dhexmaray shirkadii Britishka ee bariga Hindiya iyo Sikhski halkaasoo lagaga qabsaday dhul badan boqortooyadii Sikh Britishku waxa ay ballaariyeen gobolkii waxayna hoos geeyeen xukunkii Hindida oo ay ka iibiyeen dhulkaas Hinduugii Raja Gulab Singh shardiga heshiisku waxa uu ahaa in si guud loo hoostago Britishka Reer Singh waxay ula dhaqmeen dadyowgii deganaa Kashmir si arxan darro ah oo dadnimada ka fog gaar ahaan muslimiintii oo wajahay shaqaalaysiin adoonsi ah canshuur irkaas ah iyo nooc walba oo dad qalnimo ah cadaawaddaasi waxa ay soo muuqatay 1930kii markii 22 qof la toogtay kadib dad badan oo isu soo baxay iyaga oo ka banaanbaxaya xukunkii arxanka darra maalintaas waxaa lagu magacaabay maalintii shahaadada Kashmir waxay u soo halgantay xornimo xitaa ka hor jiritaanka labada dowladood ee maanta isku haysta waa Pakistan iyo Hindiya ma aysan jirin waqtigii ay xornimada u halgamaysay Kashmir August 1974kii waxaa la dejiyay calankii Britishka si kama dambeys ah waxayna heshay Hindiya xornimadeeda nasiib darro waxaa soo ifbaxay kala tag aragtiyeed dadkii muslimiinta ahaa waxay sameysteen xukun u gaar ah waa Pakistan halka dadkii u badnaa Hinduugu ay ku adkaysteen Indiyada weyn waxaa halka ka dhacay kala tagii ugu dhiiga badnaa taariikhda dagaaladan waxaa ku nafwaayay 1,000,000 oo ruux boqorkii xukumayay waqtigaas Kashmir waxaa la weydiiyay inuu kala doorto laba midkood inuu ku biiro Hindiya ama Pakistan kooxo muslimiin ah oo ka cabsi qabay in lagu biiri doono Hindiya ayaa jamhadoobay isaguna si uu u kaantaroolo kacdoonadaas faraha ka baxayay ayaa uu la dagaalamay kooxahaas waxaana iska hor imaadiyada ku dhintay kuna nafwaayay wax ka badan 200 oo kun oo ruux sidoo kale qabiilooyin muslimiin ah oo ka yimid Pakistan oo diiday dagaalada ka dhanka ah muslimiinta ayaa ku soo duulay Kashmir taasi waxa ay dhalisay in taliskii Kashmir ee waqtigaasi caawimaad weydiisto Hindida Hinduuduna waxa ay ku xireen shardi ah inay ku soo biiraan waxaase lagu heshiiyay ugu dambeyn in marka dagaalku dhamaado afti loo qaado dadyowga reer Kashmir markii dagaalkii dhamaaday UN ku waxa ay Kashmir dhaxmariyeen laynkii xabad joojinta ilaa maantana inay labada dhan u dhacdo waxa ay noqotay naas guray Kashmirna waa u wali mustaqbalkooda inay iyagu goostaan maalin uun Daanta galbeed waxaa maamusha Pakistan waxaana ay kula kacaan dadyowga ka diimaha duwan tacaddi
halka qaybta ugu badan ee hoos tagta hindidu ay tahay qaybta ugu cabashada badan ee loo geysto kufsi jirdiil xarig sharci la'aaneed badina cidda sidaa loola dhaqmaa waa muslimiinta iyo xoogaa buddhist iyo siikh ah sidoo kale china ayaa xukunta daan yar oo aan xasiloonayn oo lagu magacaabo aksai chin hindida iyo bakistaaniyiintu waxa ay ku dagaalameen kashmir 1959 iyo 1999 wixii sideetanaadkii ka dambeeyey waxaa sii kordhayay gobollada inta hoos tagaysa xukunka hindida waxaana batay jamhadaha hubaysan ee durgalka ah kuwaasoo ka hela bakistaan taageero dhaqaale mid ciidan mid xeeladeed iyo mid tababar intaba waxaase markasta cadibnaa waa dadyowga degan kashmir oo xaalkoodu noqday hashii laba midigoo la dhangadeeyey dhanna uma fayooba nasiib darrada ugu weyn ee haysata kashmir waxa ay tahay in hindidu ay ka dhigeen soona ciidan waxa ay kashmir qaabishay wax ka badan 700 oo kun oo askar hindi ah siyaasad ahaan waxa kashmir ay noqotay brohindi ama xukun hindidu maamusho xitaa doorashooyinku ma aha kuwo xor ah waxaana loo wareejiyaa doorashooyinkii kashmir magaalada delhi si arxan daran ayaa ay hindidu u laayeen waxgaradkii iyo indhihii iyo ubaxii reer kashmir barnaambax kastana waxa uu noqdaa mid looga sii daro waxaa loo adeegsadaa barnaambaxyada hubnool waxaa laga jaraa korontada isgaarsiinta iyo isu socodka intaba waxaa ugu dambeysay dilkii burhaan waani 22 jir ahaa taliyaha fallaagada dhaqdhaqaaqa xornimo doonka ee reer kashmir xabaalaha waxaa ka buuxa dad aan la aqoon cidda ay yihiin waxaa maqan kumanaan kashmiriyiin ah oo aan la ogeyn jaan iyo cidhib halka ay dhigeen kufsi cadaadis dhibaatayn intuba waa quudka reer kashmir.